aan leeyahay aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya sida uu dastuurka qaranku sheegayo qodobkiisa 61 iyo 71 uu ku sheegayo waa matalaha waa wakiilka dowlad goboleedada ama xubnaha dowladda federaalka xubnaha ka noqonaya waxa kale uu leeyahay waa ilaaliyaha nidaamka federaalka ee dalkani qaatay waxaan ka xumahay muddada uu jiray aqalka sare in aan madaxweynuhu waa gaar ahaan madaxweynuhu una aqoonsan tixna gelinin waajibaadka dastuuriga dastuurku uu siiyey aqalka oo ah waa matalaha dowlad goboleedyada oo kulkaas khilaaf kasta iyo wadahadal kasta oo dhex mara dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada aqalkaasi inuu yahay midka shirarkaasi muhiimad gaari ay ka saaran tahay oo dhexdhexaadiyaha ah oo xiriirka briijka isku xira ama dildilka isku xira uu yahay ayaa ku cad dastuurka Jamhuuriyadda Soomaaliya waxaan ka xumahay shirka lagu qabanayo ee ay ku shirayaan dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada inaan aqalkani una ka qayb gelin oo halkaasi maxay caddaynaysaa laba sababood ayaa caddaynaysaa waxay caddaynaysaa madaxweynaha jamhuuriyaddu inuuna ogolayn aqoonsanayn nidaamka la qaatay ee federaalka waxa kale uuna aqoonsanayn uuna fahamsanayn in Soomaaliland ka maqan tahay oo uu moodayo dalkii oo mid ah oo isku jira oo jooga inuu madaxweyne u yahay aqalkanina aniguna waxaan matalaa waxa i doortay laba doorasho ayaan qabaa midi waxa weeye shicibka Soomaaliland ka soo jeeda ee halka joogta waxay ii doorteen inaan noqdo wakiilkooda aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya inaan wakiilkooda noqdo oo aan ahay shaqsiga ugu sarreeya ay u doorteen xilkaas talabaad waxa weeye baarlamaanka aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya wuxuu ii doortay inaan noqdo guddoomiyaha aqalka sare arrintaasi halka waxay caddaynaysaa oo ay tahay inaan labadaba u joogo inaan u joogo matalaadda Soomaaliland oo ay tahay arrimaha Soomaaliland aniga iyo intii ila midihi inay matalayaan oo ay tahay inaan shirarka uga qayb galno talana aan ku yeelanno wixii ku socda ee midnimada Soomaaliya leeshi annagu waxaan u joognaa midnimada Soomaaliya aniguna aan ugu ahay qofkay u doorteen ee ugu sarreeya talabaadna waxa weeye inaan dowladda dhexe iyo dowladaha xubnaha ka dowladda dhexe inaan ahay qofkii arrimaha khilaafaadka iyo wixii la isugu tagayaba inaan ka noqdo qofka matalaya ee baarlamaankii u matalaya Soomaaliya waan ka xumahay madaxweynuhu federaalkana ma aqoonsana aqalka sare xilkiisana ma aqoonsana Soomaalilandina inay ka maqan tahay ma qabo ummadda Soomaaliyeed iyo caalamkana waxaan u sheegayaa arrintu halka ay sartu ka qudhunsan tahay halkaas weeye.